السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دوارة سفر كي تلحس كان كنت جاي تولد فالدورا وغويج إيطاليا. طبعا عضها يبورها آت وغرب بدن فالدورا وحن كقاطي أبارتمنت ير وديجان كا فالدورا. هل كاسو أن قط لجلي لب أسبوع أو تلحس إن شاء الله. diyaarinay inaan aado meesha ugu quruxda badan buuraha isku xiran ee Dolomit lagu magacaabo. Wadada ayaan sii soconaynaa muddo hal saac, waxaanan soo noqon doonaa sidaas si la mid ah hal saac. Insha Allahu ta'ala waxaan booqan doonaa meel aad u qurux badan oo ka mid ah buuraha Dolomit. Ila sii socda, wadadani waa wadada ugu quruxda badan wadooyinka waqooyiga Italia. Bal ila arka tabeecada buuraha iyo cagaarka dooga iyo waliba barafka buuraha dul saaran. Ila sii socda insha Allahu ta'ala meel aad u qurux badan isu gay ku doogsan doonto. Heerkulka tuulada Valdora waxa uu ahaa 3.20, haddana waxaana mid meesha ugu sareysa ee buuraha Dolomit. Heerkulkii wuu isbedelay iyo jawigiina wuxuu noqday jawi roobaad. Heerkulku waa 10 roob. Halkani waxay leedahay meel parking oo gaariga aad deganeysid iyo kafee laga cabo. Jawiga iyo bilicda oo aad u qurux badan darteed waxaa ku badan dalxiisayaasha, haday tahay kuwa karavanka wata, kuwa gawaarida caadiga wata iyo baaskiilada, iyo sidoo kale waliba dadka ku safraya kuna dalxiisaya mootada.
waxaan soo soconaaba ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay tuuladii aan u soconay aadka u quruxda badneyd Cortina d'Ampezzo. Cortina d'Ampezzo waa tuulo yar oo bilicsan aadna loogu soo dalxiis tago bal ila daawada centerkeeda oo aad u yar oo aadna u qurux badan wax walba ood u baahdidna laga helo. Safarkeena oo sii socon doona insha allahu tacaala waxaan sii tagi doonaa magaalo weyn oo Brunico la yiraahdo. Magaaladaasoo aan ka cunteyn doona baarka keliya ee xalaal lagu iibiyo ee ku yaallo, waxaana iska leh laba nin oo Pakistani ah. Tuuladan yar ee lagu magacaabo Cortina kuna lana dhirirsan buuraha silsilada ah ee Dolmen ayaa waxay caan ku tahay haro Misurina la yidhaahdo. Harada Misurina waa harada ugu wanaagsan uguna caansan harooyinka ku yaalla waqooyiga Italia. Haradaas iyo hareeraheeda iyo dooga bilicdasan oo loo asteeyey in loo soo dalxiis tago waan kasii tagi doonaa insha allahu tacaala. Waxaana sii aadaynaa wajhada San Candido tuulo la yidhaahdo iyada ku sixto, taasoo iyana leh meelo badan oo loo asteeyey dalxiiska, taasoo ay ka mid tahay funiculare ama trenino la raaco, kaasoo kugu soo wareejin doono meelo badan oo ilqabad leh. Inaad raacdo treninahaasi ama funikularahaasi kuguna soo wareejinayo meelaha aadka u bilicdasan waxaa kaa xiga oo keliya inaad bixiso 4 iyo 10 euro, taasoo aad laabta iyo indhahaba kaga qanci doonta halka uu ku soo mariyo. Waxa ay sidoo kale leedahay goob lagu cayaarsiiyo caruurta, sidoo kale halka waxaa ka soo horjeeda baar laga cabo kafeega iyo waxyaalaha kale aad u baahan tahay cunnooyinka fudfudud iyo cunnada culus taad dalbato. Marka aad soo daashid kuna soo daashid dalxiiska iyo deegaanka quruxda badan, baarkaas ayaad ku naxsanaysaa bilicdasan oo wajhadaada soo qabanaysa ee ay ku qabanayso marna ha ka tagay halkaas sidaa u fadhi, laakiin waqtiga ayaan ku saamaxaynin. Baashaal dheer kadib haatan waxaa la gaaray dib u noqoshadeenii, laakiin halkan ayaan ku hakaday oo aan ku arkay waxyaala aad aan ula fajacay. Waxaa lagu iibiyaa halkan waxyaalaha dabiiciga ah ee la kaydiyo sida khudaarta. Af Soomaali waa khudaar, uma aqaan wax kaloo lagu yidhaahdo, waa fruit sida strawberry-ga, canabka, cherry-ga iyo waxyaalaha kale ee lamidka oo lagu kaydiyo ayagoon wax kale lagu darin oo dabiici ah. Laakiin waxaa ka sii cajabsan sida loo nidaamiyo iyo dekoorka iyo siday u samaysan tahay meesha. Socod qaatay 12 kilomitir kadib waxaan soo gaarnay magaalo weyn oo lagu magacaabo Brunico, oo magaalo aad u qurux badan. Magaaladaana xoogaa dhex socdaali doonaa si centerkeeda iyo webi ku yaal ayaan soo booqan doonaa. Waxaa sidoo kale aan ka cunteyn doonaa baarka keliya ee cunno xalaal ah lagu iibsho uu leeyahay nin lagu magacaabo Cali iyo nin kale oo Xasaneyn la yidhaahdo ay ka shaqeeyaan, leeyihiina milkiyadda iyagu. Biisa ayaan ku cuni doonaa. Waxaan soo gaarnay gabagabadii muuqaalkeena insha allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynaa kulanti dambe iyo muuqaalka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yeah.
عليكم. سلام.